Bye.
sitiga Somali lay bidinta mala iyo sumal garan daqo inna bidana illa suu ya suu anis fahano annaga waxay noo tahay waa koodu duhurnimo magaratayn caawa meesha xaflad lagu qabanayo waa meesha lagu qabanayay si dadku u sii ogaadaan xafladii imka socota maaha waa meesha lagu buufamay garanayay meesha dadku joogeen waa la sii ogaanayaa magaratay marka dadka qaar baa yurub jooga moodi xafladu inay habeenimo imka tahay xafladu imka ma socoto waa duhur bay noo tahay meeshu mar soo eegayna meesha caawa lagu qabanayay anagu noor amerikaan joognaa minneapolis baan joognaa magaratayn labadii duhurnimo almost imka to mustafrala marka waa meesha caawa lagu qabanayay barnaamijka siduu soconayay sidii isugu daba dhacayay magaratayn dhowr qof aan kusoo arkay kulle meesha cidii ma joogtee meeshii waxa weeye caawa waa caawa imika waa duhur waa xilqado marka dadkii ka shaqeynaya qolooyinka ka shaqeynaya waanu hay dadkaan tusaynaa meelaha wax lagu qabanaya abwana sideer aad baa ku salaamaya abti caawa qabe aad baa ku salaamaya warya waraaba cadee haa dee reer suudhan baa tiinoad kula yaabi maaya dee wuxuu imika iminka ma aha duhur bay noo tahay duhur weli ma naaqadin xitaa salaadii duhur maana naadin ma garatay marka caawa meesha saa lagu qabanayaa quruxda badan waa la socdaay ma garateen fanaaniinta noor america oo dhan haa irshaad waa ku salaamaya walaale waa ujeedaada meesha sida loo sharaxay sida dhegdheg u tahay beautiful cabdirashidiin dhaa isna imaaday shaad manifesto wariyahayga aad baan ku salaamayaa cidna loo joojin maayo ma garatay xafladdina waa xafladdii somalilan oo dhan baa leh hoggaan kasta aad u baahan tahay iyo dad kastaa doona sida hormuud u noqoto hankaagu hadhaaf reer hebel ma garatay midnimo hadaf loo inuu hirgashaa bulshooy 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 aqoonsi la helo inuu hayse aye aad baan wada salaamayaa dhammaan shacbi weynaha reer somalilan waxaan gaar ahaan u salaamayaa saaxiibkay abwaan ka qabniga cabdiqani xaaji october iyo dhammaan taageerayaashiisa inta meesha ku jirta waan ku salaamaynaa ilaa ohayaad nooga timiya cabdirashid indho madaxweystaha weyn thank you so much brother aad baan ku salaamaynaa anaguna dee somalilan dadkayga haya somalilan dalkayga somalilan dadkayga somalilan dalkayga somalilan kayga iqabo ahla wasahlan mr kan asalaamu calaykum abwanok salaamaya aad baan ku salaamayaa dee waa shaqaday dee waaaad igu sudaysay lakin se waad aragtaa dee bismillahi raxmaan wallahi bilatulahi shil baan geli gaaday meesha quruxdeeda waxaan hore looma aragen allah cisag backstagekiina waa kuwa yasalaam waaba casaankii waaba jacaylki wax loon jira gobonida koobneed bu xagga hoose waa ka jacayl xagga sarena waa ka kulmiye haye ma garatay haye abwan haddaan dhowr su-aalood kaa weydiiyo waxa weeye meesha goobta waxay ku taalla horta meeshu waxay ku taallaa lake street iyo bloomington waxa weeye 1516 lake street okay minneapolis minnesota 55413 barnaamijku siduu soconayo kolleyda dadka qabanqaabinaya ayaad ku jirtaa waad ogtahay lakiin se dadka maanu sheegayaa ilaa iyo 2-iyo-10-ka iyo barka khudbadaha soconaya wixii ka dambeeya meeshu ilaa 4 in the morning baa la joogaya ilaa 4 in the morning oo waxaad leedahay loo kala bixi maayo waa la isbarkanayaa miya qof
walaa ba hadii aad ila for joog weydo dib dib yaan la soo aaminin oo marka in xalfadii hore waxaan ogeeyay oo inta la galo in lixda meelaha dabada ay dhamaadaan 12ka ama 12ka barke kuwan oo deynta war meesha Soomaali baale wa meel soo imi kana lofray ila for in the morning bal joogna hadii la hay ka dhigo wax la eriyeeyo sabacadana laga daminayo waxaas ma jiraan bidkarta ninki Cabdirashid indana fanaankina oo haayo ka yimisna waa jooga ogtay hadda waa codkiisa la ka maqlay in hanka ugu hadhaa bareereebal baan maqlay runtii aad baan ugu dirsay waana salaamaya in halkaas aan uga jeedaa ma taqaan asagoo il qoodh iga suugaya sax aan su'aasha kan aan ku jiray dadka seen ugu faa'iideeyno in meesha kale waan u gartay adreeska waa ka aan xagga aan amaanka maxaad kala socotaa say wax u socdaan amaanka meesha way ognahay waxa jooga saddex gaari oo booliis ah iyo lix security ah wax webina lama ogola wax kan lama ogola dariiqo la istaagtaa lama rabo qof waliba uu soo galayaa guduhu soo tigirkiisa soo qaadanaya guduhu soo galayaa waan gartay safety-ga waxa koowaadan ka fikirnay ma garatay waan gartay si wanaagsan waan in xagga labiska iyada waxyaalaha requirement ee jiraan oo dadka maadaama ay meesha maragtay ay sawo aad loo soo abuuray meesha qofkii caalanka ku soo labisanaya iyo qofkii caalanka ku soo labisanaya waa fasaxan yahay laakiinse waxaa la doonayaa classic inaa ahaato soo qurux badan loo labisnaato oo aan ka muuqan chemis iyo garamad iyo waxa aan ka muuqan wiilasha gabdhahana aan ka wax deeg cawradooda muujinayaan aan ka muuqan oo si akhlaaq la loo yimaado ma garatay maasha Allah su'aashu dambaysan ku weydiinay dadka u faa'iideena waxa way waan kullay fanaaniin badan baan maqlay oo imanaysa qaar badan aniga ku dheedo waxa raadinay inaan la kulmo arko oo aan aad badan wixii saqabay yaa ka mid ah fanaaniintan oo caawin la joogta Saare Cumar Dhuule anoo xagga gabdhaha ka bilaabaya Saare Cumar Dhuule haye Roodo Wacan Raxmed Roos Hodan Cabdiraxmaan Warba oo waa mid looma kala harin haye xagga ragana waxa ku jooga dalmar yare Caaqil yare Maxamed Shimbir iyo Jawhar Darwish Warba oo yaani loo cidowo looma kala harin bay waxaad leedahay qofka caawa ka maqnaada waa qof dhalkii ka qaday abimiya YouTube ku ku halan doona qofka ka maqnaada YouTube ku waal doona hadhow YouTube kama garatay Allah yaa isig saasa dadka waxaan meey dad doona weena daawanaya weena maqlayaan kulli anigu waxa soo diyaar garo hal lug baan ku taaganay caawa waxaan kulli dhaansa farwarka dad doona wana isku baraynaa maganaysa mudan kama qarnaa Allah yaa isig marka abwaan adigana waxaad community ka qabatay runtii waxa weeye iyo wax horaad la u qabatay waxa weeye abaal baan kugu hayna waa ku ognahay waxa weeye ilaahay ku darajeeyo dadka ku daawanaya runtii saxaabta arwa salaamaya fanaaniinta saasi lagu salaamaya ta kamarad baan soo qaanay telefoonka caawa hal maayo chaajirka ka dhacay maayo tiina kamarad soo qaatay wuxuu maayo chaajirada hore loo soo qaato is gonna be history and su'aal aan adigu diman doonay inaan kaga jawaabo haye waxa la soo sameeyay oo abwaana kala duwan oo North America iyo waddanka kala joogay soo kala sameeyeen lix heesood oo laga qayb galayo damaashaadka iyo doorashada iyo xisbiyadii noo dhan iyo calaamadeena iyo waddankeena oo dhan ma garatay si wanaagsan oo yani waa muusig hor laan ki hor ahayn ba waa wax cusub ma garatay haye saddex shoo imi ka fanaaninta heeso cusub ay duubeen ma sha Allah waa garta oo yani waxa isagana mar rabay inaga maqnaan Liban studio maniki Liban studio haye stage iyo kamaradaha waxa qaabilsan oo joogaya haye ma garatay oo farsamadiisi iyo no one is the secret walla isiga ka caawa caawa dambaa sigaradka loo ogaan doona su'aasha ugu weyn aad waan ku weydiinay waxa way xagga khaladka telefoonada miyay wadankii cid naga soo xireysa mise waxaad leedahay loo kala bixi maayo taas waa surprise min qoraysa surprise mo waxa leedahay halka galin baad leedahay hawsha ka bax waa ku degdeg halka aan ugu dhigo xanta waan hayaa ma garanaysaa laakiin ka hor dhici mayno waa taad aadna tii aan ku degdeg garanaysaa sax marka aad baan u salaamayaa insha Allah daanu hadda waxa weeye anaga soo diyaarinayna insha Allah waxa weeye qof walba waxa leenahay meesh weyn hadhow ka buuxsan iyo waxa weeye halka nin dheer ba ku agtaagaray aad baan ku salaamayaa tuale walaal ninkaas waa talo ama khayr yar leh war waa gubnimadii adigii miya aa walaal waxa leenahay FIFA laanta Allah yaa shumaal laan calanka shumaal laan bar garsanay kaasay nimidayay kaasay naga dhaxeeya dadka waxa leenahay de dadka waxaan leenahay xisbi haawi maana leenahay magaran sawalaalo kan baa loo imanaya magaratay kaasa loo imanaya madamo Soomaaliland madami Soomaaliland gaaro madami Soomaaliland saaxib guulu tahay
ay horumar u tahay oo doorasho waxaan ku raana duunka hore looga arag ay ka dhacday waxaan ku uri in farxad ay noqotay dhamaanteen wixii qadiyadii iyo xisbigii iyo wixii way soo dhamaadeen maanta abtiland ka shidantay daduguna waxaan ku leeyahay walaal taygaaga imi ka hore ka doono bilaatay baa tii boogay gaada walaal tay bilaatay baa tii aan ku ogeytay tayga walaal hore ka doono war muka go ay walaal iyo waa meel baa soo galay halkana een oo aad la isku qurxinayo garanaysa waa haye waa si wanaagsan ay wal soo qon soo wacna dhamaantii waa maasanti dhamaashina oo ku jiraa salaamu alaykum number 2 hadii la kaga haye